ذوقي وحني راكي مغولية. نين متشاهدو عالمهيات كان نفطن نيلكو حيداي هذوقي وحني راكي مغولية. قلبي ذي يسقول كوي هذا شيء لما الله حكر هذا باري بما توسير كهال كان داق حد جايا وسير كوسور دو وانا كاجا مهد علينا بسم الله هذا نسمع هذا علينا ay ugu horeysiisay sidaad codsateen waa idin dhagax dhignay insha Allah insha Allah tii Ilaahay baa noo hadhay Ilaahay baa noo hadhay Ilaahay baa ku sugeynaa inta kale confirmation ka idinka iyo meel walba aan marayneyna codku waa la siiyay insha Allah waran tahay hawshu alxamdulillahi rabbil alamin aad baan idin salaamayaa dhammaantii dhalinyaro qasha ummada dhalinyarada karabka weenka iyo dhammaan gudoomiyeyaasha gobolka aad iyo aad baan idin wada salaamaynaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee adkaysiga leh ee sharafta leh ee nagu soo dhaweyseen waan iska mahadcelinaynaa weel badan iyo socod badan baan soo galay waan iska daalanahay inaan waqti hore idin imaadnay ahayd laakiin waqtiga noo suurtageli waayey nimankana waxaan lagu sugayaa goboladeennii kale waan idinka mahadcelinaynaa sida wanaagsan eed codka noo siiseen aanu idin ku soo hawlgalay idinkuna noo aqbasheen aad iyo aad baa u mahadsan tihiin imika waxaanu idinka sugaynaa uun codkii iyo fartii wasiirku halkaa idinku soo maray kolle xusbuu kulmiyo wuxuu qabtay iyo wixii hore uu inoo soo qabtay waan wada ognahay hadday wada tahay hadday waxqabad tahay maanta wasiirka aad leedihiin waa xuseen halkaan wuxuu idinku soo maray goboladiinoo dhan u soo maray xogogaal noqoshada iyo haddii xisbiga kulmiyo uu gelistay ilaahay guushahayna siiye siduu idinka anba qaadi lahaa hawshii hore idin hayay goboladii soo dhanna waxogaal u noqdo hawshiisana wati ka sii uu gudagalo insha allah bidmillaahi kariim waynu ku guuleysanaynaa halganka iyo hawshana waa laynaga doonayaa codkiinaanu u baahannahay codkiinaanu u baahannahay in iska ay garab taagtaan baanu u baahannahay sida sharafta leh aad noogu soo baxdeen iyo sidaad noo soo dhaweyseen iyo sidaa taageerada xisbiga aad u muujiseen waa idinka mahadnaqaya waxaan leeyahay iyo waan filayay
أنا كتير أيق بحري يوحي أن مغريسا إنكستو أنا وحبذا كان قمن هلك لكن لكن وحويان وحيني بلانك يقول شلون يدخل يشيء يبي يسان وحيني ويا قرني هين هرنا ولا يقول شيء وان هايستا وحن قمنا يو هلك إنك شيء يجي ما يو أما في إنه هباي فرنا وما قال لي دي ويا وتد كي ويان وحن نكرمنا وعطك أنا قوم موسى أفكيسي كخليا، يبلو هذا مجال وانو سقيبيني، نروح وبلعنا يحي، هذا وقت يقولوا وكوبين يحي، وحلي يروسين هالكبروا حتى كي ينتهوا بينارك دونا، إن بدل ما نقول يروح نروح بلعنا بتشوك تاعي، أو دتك أقول شو قاني، أروح حتى كي ينتهوا، مركا وحنو ما لنا يقول لي دنا دحلا يدي حنا، أنا دحلا يدي حنا، ما قال إنسان، شو كنيه من هنا، شو صار ما ينفر توا كعبي. Amar hore ula muche hay na mamure hay no mel marke ud ku muchine هذا الرجيم الله يلا يوم بركة ورقة والله يلا
laba kala war kulnaado ahay taas waa waayta oo maali baa noo wada caafimaad qabna een waxaan idinka mahadcelinayaa sidaas sharaf salaad noo soo dhaweeyseen oo aad noogu taageeradeena noogu muujiseen codkiina noo fiiseen waan idinka gudoonay soo maaha aad baad ku mahadsantihiin een anaguna waxaan noqonaynaa kolley horena waa idin waan ogaa baahiyihiina waan ka wada hadalay ee waqtigan ugu yaraaday biyihii ugu horreeyey iyo celkii ugu horreeyey sidaan ka ballan qaaday waa inuu xiraysan yahay insha allah ilaahay waxaan ka baryayaa ka rajaynayaa inuu doorashada ka bacdi waxa ugu horreeyay soo baxa noqdo oo idin proces garaysan yahay wixii kale ee baahiyaa jiro magaaladana waxaan ka ballan qaadayaa insha allah haddaan ku guulaysano ilaahay baa awood darehe oo idin aad ku dhaa dhamaystirtaan hawsha baahiyaheena heshiisyadeennii wax walba wuxuu ku wareejiyey muuse biixi ku wareegtay taasi insha allah wuxuu u doortayna waxa weeyaan wuxuu ku doortay baa jirta xukuumadda si axmed siilaanyo uu garwadeen ka yahay hadda de waqtigeen u siyaarsan yahayna hortee de ismayna anagoo soomaalina soo maaha waayeel maxaan ku dhaa qaal iyo guddida magaalada ba dhammaantii boorad wada salaamayaas da wanaagsan asambirka u leedihiin adoo soo dhaweysan oo ka mahadcelinaynaa meelo badan baanu soo marnay ilaa shalay baanu soo soconnay waanu daalanahay dee waxaanu maanta u soconaa waxoogaa noqoshada iyo xisbiga kulmiye iyo sidii aynu u noqon lahayn dad kulmiye ah oo farta iyo codka aynu meel codkeenu wada maro unbaa intaa loo socdaa wafdiga iyaga iyo wasiirka nagu hogaaminaya wasiirkuna wuxuu idin ku yimid intaa idin maraya xoogaa noqoshadiina iyo siduu idinka soo baqaadi lahaa hawshii hore iyo dee wixii hore u yaalay waa haddii xisbiga kulmiye uu guleystay insha alla guushana siiraya xilli adag baynu ku jirnaa waxaanu u baahnay codkiina waxaanu u baahanahay fartiina iyo inaad na siisaan ood maanta noogu dhawaaqdaan inaad tihiin kulmiye ayaanu idinka sugaynaa mana siiseen codka warka hore salaan dumarkaaba sida fiican u abaabulan dhammaan dadka kasoo qaybgalayaasha qolada maamulka odayaasha uqaasha dhammaan dadka kasoo halkan nagu soo dhaweeyey horta marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bacda salaan waxaan idinka mahadcelinaynaa sida aad usoo baxdeen oo inagoo runtii aniga dib qarax runtii waan ka warhayo magaaladaydii weeyaan ku dhashay waxa weeyaan waahiyaheedana waan ka warhayaa wax laga socodka ayuu maanta wuxuu ahaa inaad codka aan ku hubsado anigoo aan idiogaa rajadiina iyo sidaynu wada xiriirinay odayaashaan nagu soo wada hadlaynay anigoo ogsoonaa inaan ku faamgareeyo ama hubiyo codkeenu inuu halkaa marayo wasiirkiina iyo musharaxiisa muuse biixi aad ugu reysaan codka inaan intaa hubsado ayaan meesha u maray waana ku mahadsantihiin waana na tusteen sidaa noogu sheegteen un waxyaroo dadaarana maan idin sheegaya sidaa caasha sheegtay yaanay naga qadamin codkeenu yaanay naga qadamin inoo u hubiya kulmiye ku hubiya oo ku hubsada inaad meeshii ku ridaysa ahayd waxaan idiin sheegayaa baahidiin waa ila iskaraysanta waan ogahay dereer dib qarax waxaad u baahan tihiin waan ogahay insha allah waxaad na ogaataan kulmiye wasiirkiina dee isaga halkaa idin magacaabay soo maa
waxyaalaha uu ka qabtay ilaa iyo laascaanood ilaa iyo ceergaabo ilaa laamiga aween walba waxay kulmi uu ka qabtayna iyo waa ogsoontihiin taa sida qoraxdaasi u cadahay wixii naga dhimana ballan aniga insha allah idinku taagan waana dhammaystirayna insha allah waxa inoo ballana sidii xisbiga iyo anagu aan ku guuleysan lahayn baa inoo ballana soo maaha aad baad mahadsantihiin aad baan salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi calaa iyo Yeah, cool me, yeah, we're all there.